Abduqadir Maxamed Maxamuud Caana Boore gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Banaadir ahna ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda isla gobolka Banaadir oo la hadlayay xubno matalayay gudiyada shaqaalaha rayidka ah ee dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in nidaam sax ahayn loo qaatay inta badan shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya dawladda Soomaaliya isla markaasina ay hadda ku howlan tahay dawladda Soomaaliya xalinta umuurtaasi iyo ka feejignaanta la imaanshiyaha habkii lagu soo xulay kuwii hore inaan loo marin kuwa cusub taasi oo sababteedina loogu yeeray Muqdisho gudiyadan iyaga ah dabadeedna loo siiyey tababar 3 maalmood soconayay oo la xiriira habka qaadashada shaqaalaha rayidka ah ee dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka oo ah sagootin iyo soo dhaweyn cashadan oo ah soo dhaweyn iyo sagootin loo sameynayo gudiyada shaqaalaha heer qaran iyo heer maamul goboleed oo aan dareemayno in 3 maalmood ee lasoo dhaafay inay ka faa'iideysteen siminaar qurux badan oo lagu barayay ama looga faa'iideysanayay habka isdhexgalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen ama kor loogu qaadi lahaa capacity-ga heerka shaqaalaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intaba. Waxaa ogtihiin in shaqaalo hadda aada u tiro badan ay u shaqeeyaan dowladda dhexe. Markii shaqaalaha la qaadanayana uun system iska tiro badan lagu qaatay oo hadda aan macquul tahay inaan dadka qualification-kooda iyo sidii saxda ahayd oo procedure-kii wax lagu qaatay ahayd inaan loo marin si looga marka foojignaado arintaas ayada aa darteed ayaa hadda barnaamijkan 3 maalmood socday ee looga faa'iideysanayay sida loo horumarin lahaa gudiyada shaqaalaha oo ay hadda ugu horeeyaan gudoomiyaha gudigu inuu muddo ku howlanaa isaga iyo tiimkiisa inay horumariyaan shaqaalihii kuwii dowladda dhexe horu u shaqeynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday qaadashada shaqaale rayid ah oo cusub iyada oo muujinaysa inay jiraan shaqaale lagu qabtay hab musuqmaasuq ah waxaana gudiyada shaqaalaha rayidka ah ay ku amartay dowladda inay kala shaandheyn ku sameyso shaqaalaha rayidka ah si loo xaqiijiyo kuwa saxda ah ee shaqeeya iyo kuwa iska qaata mushaharka ee aan ka howlgelin xarumaha dowladda. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.